waxaa sare u kacda ka dareemaya qiimaha la iibinayo miciishada qudul daruuriga ah ee lagu iibinayo degmada Xudar ee gobolka Bakool, oo xilligan aysan jirin wax gaadiid ah oo gala islamarkaana ka baxa magaalada. Waxaa sidoo kale uu saameyn ku yeeshay arrintaasi dadka muruqmaalatada ah ee degmada ku sugan, waxaana ay shaaciyeen in keliya ay u furan tahay cirka, waxaana ay baaq u direen maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayagoona dalbaday in lagala qayb qaato furitaanka wadooyinka xiriiriya.